gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Maxamed Abdulle ay u heliyaan wasiirka gargaarka maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xerooyinka Barakac oo ay deegaansadeen qoysas badan oo kismaayo duleedkeeda gaaray. Qoysaskan oo haatan wajahaya xaalad adag oo isugu jirta cunto la'aan iyo biyo la'aan ayaa gudoomiyaha hay'adda maareynta waxa uu ku hurgalay xaaladooda isaga oo mid mid u wareystay. Gudoomiyaha hay'adda maareynta ayaa dul tagay qoysas hor leh oo Al-Shabaab ka soo barakaciyeen deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu xuseen xaalad adag ay ka jirto xirooyinkii maanta uu booqday. Mid ka mid ah qoysaskan ayaa sheegay inay wajahayaan nolol adag, gurmadna ay u baahan yihiin. dhibaatada ugu weyn ee meesha jirta waxay tahay gaajo iyo dhib badan oo harta dadka iska qaba. ummadan Barakac cusub waay oo shalay idaradii tii kor soo degtay. أملي نبض أواها سنة، لكن وحنا قمنا لب وبركة سود ساقعي، أصله أملي جهاستا وحيري وودك بكسر حرين وودك إيد الجناين أيقو بيركون على بيره هنا شن سنة أبارك النقدين علان يقولنا ارتحي رج دتك ناجح قارئ الشيرة رجود إنه لحسنة وحرية حتى تلفون إسكاسل لا بحر نله لحسنة حرن oo naagtina saddex caruur ah tamada kan afar caruur ah ay haasad hadda kaanka ku jirta oo Barakac wamaada agoon maxay dhama kuwa ayaga. Wasiirka gargaarka Jubbaland Axmed Xasan Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo Jubbaland ka tirsan ayaa gudoomiye Maxamuud Macallin uga warbixiyay xaaladda qoysaskan. Mudane gudoomiye waxaan filayaa fariintanada inaad qaadi doonto inaad dadkani waxa ay u baahan yihiin oo immediate needs-kooda ah loogu soo gurman doono haddii Allah idmo. meeshan marka muuqaalka ay leedahay waad aragtaa guriyaha ku jiraan bacaadka ku dhacaya baahida oonka wuxuu odaygu ka sheekeynay suuli la'aan biyo la'aan cunno la'aan waxyaalaha basic oo bini'aadamku u baahnaa ee karaamada ku lahaa inuu helo dhan baaqad ka maqan sidaa tahay haddana si joogta ah u socda dadka waa la soo barakicin dhinaca shisa laga soo barakicin nimankii cadawga baa soo barakicinay xoolihii bay xoog kaga qaadanayaan beerihiina tabcadaan bay u diideen inay noolaadaan bay u diideen marka dadku way iska soo carareen. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Maxamed Abdulle ayaa sheegay in dhiisa uu ku arkay xaaladda adag ay wajahayaan qoysaskan oo Al-Shabaab ay soo barakiciyeen. waxaan arkaa indhihii ku arkaa xaalad aad iyo aad runtii u xanuun badan. waxaan hadda shirka uu qabanayna magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah in hawshan aan u sheegno internationalka iyo hay'adaha caalamiga ah in xal waara la helo. waad aragtaan oo dadku saddex arrimood oo isugu darsantay oo saddex cadaw beerahoodii iyo xoolahoodii ka soo barakacay cimilo runtii dib weyn ku hayso hadda dhulka aan joognaa dhulka beeraha loogu tala gala waayo aan u jeedaan waa dhul aan waxba lagu beera karin waxaan rabnaa haddii ilaahay insha Allah taala inaan ku kaalmayno hay'ad annaga sodma ahaan haddii ilaahay yiraahdo inaan abil ku jeedino inaan magaalada Muqdisho haddii ilaahay wax allaale wixii la heli karo inaan indhahayna ku aragno runtii muhiimayno ahayd magaalada aan ka soo baxnay ilaa halkan ka imaanaynay waxaan arkaynaa kaliya waab cad iyo aqal cad iyo meel dhisayo iyo dad cadawgiina ka soo qaxay dhibaato haysto laakiin dadku waxa la rabaa inay cadawgan isu kaashano cadow ayaa ummadii haysto oo u diidan inay waxayaan dadka Soomaaliyeed waxa laga rabaa cadawgan beerihii ka soo kaashay oo meelihii dhulkii la beera jiray iyo xoolihii u soo diiday inay qacmahooda isaga qabtaan dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada kullina waxay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan. عبد الستار حاج علي شابله TV.